بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسور دوادا قاب آد وقرح بدن أو أه مقالة القوبوي أو أه هالك إستقدر سمان وبيقى الجبة إيو بدوين تهندية دادك الصوماليات إنت بدن وحلقية أبا إني أركان لبدو وبيقى الصومالية مرتو وبيقى الجبة إيو بيقى الشبال لأمر قبل بدن وصوماليات هدنا لكن إيه تهي سؤاش يسويتين وبياشا يبيها بدن إن سوق قدبية هالكي تقدونا مد كميدة وبياشا صوماليا مرة ahna webiga ugu ballaaran waa webiga Juba ayaa waxaan joognaa goobta uu kaga darsamo badweynta Hindiya waxyaabaha la yaab kale waxaa kamida in webiga meesha uu badda kaga darsamo biyaha badda iyo biyaha webiga aysan isku darsaneen oo saas isku dhaxmarayaan waa mid kamida qadarta Ilaahay iyo ama saaxu ku garan karno mucjisadka Ilaahay maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay anigoo ah Maxamed Cabdiciis iyo tiim badan oo igala socda sida saaxiibkay Mukhtar Cabdiciis Bilow iyo tiim kale Mukhtar Macruuf in aan soo gaarnay magaalada Goobweyn oo 15 kilometer u jirta magaalada Kismaayo runtii waa dhul aad u qurux badan waa dhul isku darsaday laba shay oo ah webi iyo bad waa meelaha naadirka ku ah Soomaaliya inta badan waxaa laga yaabaa gobollo badan oo Soomaaliyeed inay leeyihiin qaarkood bad oo kaliya qaarna ay leeyihiin webi oo kaliya laakiinse gobolkan ama gaar ahaan magaaladan ama degmadan Goobweyn waxay aad ugu nasiib heshay inay isku haysato bad weynta Hindiya iyo webiga Juba waa halka isaga darsamaan waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inaysan arkin aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idin soo gudbino muuqaalkan quruxda badan.